الرحمن الرحيم وحن بلابينا قيبتي قدن بيسي شابتر كيلو يغاني بابليشن ايه ها جغرافيك فان فورك شابتر كشاناد عشر كنوحو كبلاهم ايه ديموغرافيك ترسيشن ثيري اما وحالا سيوكلا لو يغاني ديموغرافيك ترسيشن موديل مركا وحو كشاكين ايه بابليشن كا اسبدل كا كودا عيه مركا مدل لغسو وريقابا وتسال هانو كالي مركا شن سنو لتشوغو بابليشن وحبا كيمانيا هدان شن سنة كدي وحكا لا يابا يمانيا سوال هانو كلي بلشود مرنو يفربادان اسا مرنو يراني اسا مرنا حين وغنسا بلشو استاتيغا ام استيشي ناريا وحناني كو كردي وحناني كدعين قدو بدو قم همسين اسبادل كاسا امين تكولو حاكمي دا دالاشادا يالي ماشادا مركستو دود فربادان اي لشان بلشود وح فربادان با كسو كردية مركستو دود فربادان اي دنتان بلشود وح فربادان با كام قنانايا haddii labadani istaagaan dhalashadu istaagto dhimashadu istaagtana dadku waxay noqonayaan stationary waxana kumay kordhin waxana marka kamay dhicin sayn hadba faahano graafkan iyo kerfiyadan isbedelaya iyo say bulshadu marna yaraanayso marna u farbadanayso aynu eegno graafiyada lagu dhigto physics-ka kani waxa weeyaan waa uniform motion ama xaloo qana velocity time graph baa la raaxdaa dhinacan verticalka waxay noogu qoran distance-ka wax lagu cabirayada meter dhinacan horizontalkan waxay noogu qoran time oo wax lagu cabiraa second marka waa meter per second meter per second wax lagu cabiraa marka velocity-ga velocity-gu marka wuxuu ka sheekeynayaa motion-ki line-ka kor u kacaya haduu sida toosan kor ugu kaco wuxuu ku tilmaamayaa wax la yiraahdo uniform motion ama uniform increase si kala duwan digo waa korod iyo waxa weeyaan jira isku mid ayaa ku kordhisa waa 5, 10, 15, 20, 30 laba tiro isku xiga marka 5 bay tusaale ahaan is dheeraanayaan kaasida uu kordhaya isku soo duuduubo kaasida uu kordhaya waxa loo yaqaanaa kerfka uniform increase uu kordhaya ama increase baan inagu eriga increase kordhida baan isticmaalayna kaasada aragtay waxa weeyaan sida u jiifa ee horizontalka noqonaya ee time-ka la baaralka ah ee sida time-ku u yaalo kale bu horizontalka ah kaasna waxa weeyaan waa rest ama waa stationary ama waxa loonaysa static wuxuu ku jiraa waji taagan oo u taagan yahay kana dadu fiirsato kor buu kordhayaa laakiin wuxuu u kordhayaa si aan isku mid ahayn marka waxa loo yaqaan non-uniform increase marka kaasina increase buu noqonayaa kan haddii uu fiirsatana hoos buu soo forsanaya maadaama hoos soo forsanayo marba marka ka dambeysa uu soo yaraanaya kan waxa loo yaqaan decrease laakiin waa non uniform decrease marka population ga saddex ka graph ama saddex kerf baan isticmaali doonaa waa ka increase ka kor socda waa ka sida u jiifa ah rasti ama istaagan ee taagan waxa weeyaan no increase ka ah aan waxba la kordhin iyo kan waxa weeyaan decrease ka ay hoos ay u soo dhacayso tiradii saddexda ma isticmaalayna marka aad ku fahanto si fiican waxaad u sharaxi kartaa isla markaana u falanqayn kartaa graph kan loo yaqaan demographic transition model hadaba kan wuxuu qaybsan yahay stage-yo stage 1 stage 2 stage 3 stage 4 iyo stage 5 yaa uu kala qaybsan yahay stage 1 kaasoo kala yaabayn ku soo horeynana halka stage 1-ka waxay noo yaala saddex shay line-kaas wuxuu tilmaamayaa population sida halka aad ka saarin muu isku qoreen line-ka blue-gina wuxuu tilmaamayaa dhimashadii line-kaas akhtarkina wuxuu tilmaamayaa marka dhalashadii xaggaas tiradu meel hoose ay taagan tahay waa 0 kor marka loo socdo tiradaasi waxay tilmaamaysaa high hadii hoos loo socdana waa tiro low ah oo hooseysa weeyaan markasta kor loo kaco waxa weeyaan tiradu waa high weeyaan haddaba halka haddaba fiirsato dhimashada iyo dhalashadu labaduba waxay taagan yihiin meel sare oo high ah ay taagan yihiin kaynu increase-ka iyo decrease-ka ku tilmaamaynaa kan noqonaya labadana noqonaya haddaba labadaasi maadaama ay taagan yihiin meel sare oo high macnaheedu waa maxay waxa weyn waa markay 10 qof dhashaan 10 qof oo kale ayaa dhimanaya maadaama markay 10 dhashaan 10 ay dhimanayaan bulshadu waxa uu kumay kordhin intii ku soo kordhay in la gaayaba ka baxay sidaa daraadeed kani waxa uu muuqdaa mid jiifa oo waa rasti ama waa no increase weeyaan haddaba stage 1-kaas maadaama uu no increase uu noqday fasiraadiisu isaga bal maxay noqonaysaa haddaba stage 1-ka aynu eegno
waa high birth rate and high death rate. Labadiiba dhalashadii iyo dhimashadiiba meel sare ayay taageen. Taan waan ku sheegay waxa weeye markay toban dhashaan waxa dhimanaya toban qof oo kale. Sidaa daraaddeed little in yar baa ku kordhisa inta yar halkaas buu ka soo saaray. Halka in yar kor u kacaba ayaaba ku yimid. Waa little. Or ama maye no increasing population. Bulshadii wax alla wax ku kordhaya malaha. Aynu eegno isagana waxa weeye stage-ka labaad. Stage-ka labaad haddaad u fiirsato halka dhalashadu meel sare ayay taagan tahay laakiin waxa hoos u soo dhacay dhimashadii. Dhimashadii iyo dhalashadii waxa batay, dhalashadii baa badatay, waxaana yaraaday marka dhimashadii baa yaraatay. Marka dhimashadu yaraato ee dhalashaduna badato waxaynu dareemi karnaa population inuu kor u kacayo. Marka waa ka kor u kacay, marka waxaa ku yimid increase in population ayaaba ku yimid. Marka haddaad u fiirsato waxa weeyaan stage 2-ga high birth rate dhalashadu aad bay u sareysaa. Aan decline waxaan hoos u soo dhacaya in death rate. Inay hoos u soo dhacayso waxay ka muuqataa graafkan ayaabay ka muuqataa ama graafkan bay ka muuqataa hoos ayaabay u soo dhacday. Populationkiina waxa ku yimid high population growth oo dadkii aad u farabatay. Sababta aad ugu farabadanay haddii lagu weydiiyana waxa weeyaan dhalashadii ayaaba waxay ka farabadatay dhimashadii oo dhimashadiiba aad u yar markaa populationkii uu kordhay. Stage-ka saddexaad haddaynu eegno dhalashada lafteeda hoos bay u soo dhacday oo way yaraatay, hase ahaatee dhimashadiiba aad uga sii yar. Oo halkan oo kale waxa weeyaan dhalashadii laba qof baa dhalanaya, saddex qof baa tusaale ahaan dhalanaya, hal waxaana sidoo kale dhimanaya hal qof baa dhimanaya, labadoodiiba hoos bay u soo dhaceen. Maadaama ilaa hadda ay dhalashadu badan tahay, graafu kor buu kacayaa, waxa weeyaan populationki waxa ku imanaya increase iyo inay populationku kordho ayaa ku imanaya. Stage-ka saddexaad markaa wuxuu noqonayaa low death rate, dhalashadii hoos, dhimashadii hoos bay u soo dhacday, and declining birth rate, dhalashadii lafteedina iyaduna way soo yaraanaysaa, laakiin ilaa hadda dhalashada ayaa ka badan dhimashada. Marka moderate population growth, korriinka populationku wuxuu iska noqonayaa mid iska dhexdhexaada. Stage-ka afraad haddaynu u fiirsano, dhalashadii iyo dhimashadii way isleekaadeen oo way yaraadeen. Markan waxaa dhalanaya hal qof, isla markaana hal qof ayaabaa dhimanaya. Marka tanna waxay keenaysaa inuu weji stationary ama statiga uu soo galo. Marka fasiraada stage 4-kuna wuxuu noqonayaa low birth rate and death rate, dhalashadii iyo dhimashadii labadiiba way yaraadeen. Low population growth rate, marka dadkiina korodhkooda iyo tiradoodu aad bay u yartahay oo ma kordhayso. Isla markaana populationka wuxuu noqonayaa static, mid aanay waxba ku kordhayn oo populationkan u dhaqaaqayn oo aanay waxba iska dhimayn, waxbana aanay kusoo kordhayn. Laba jeerba waxay yimaadaa in populationku aanay waxba ku kordhin waa marka dhalashada iyo dhimashadu ay badan yihiin. Tusaale ahaan waa toban qof baa dhashay, toban qofna way dhinteen. Marka 10 minus 10 waa 0. Marka labaadna waa marka dhalashada iyo dhimashaduba labaduba yaraadaan, hal qof baa dhalanaya, hal qof baa markaa dhimanaya. 1 minus 1 iyaduna waa 0. Labada jeerba populationku wuxuu noqonayaa mid aanay waxba ku kordhayn oo statiga. Marka bayraamidada halkaynu ku arkayno xagga dambe aynu ku sharixi doonaa iyaga iyo say u kala iyo say kala noqonayaan. Population structure yaba marka inoogu xiga. Population structure refers waxaa loo yaqaana to the composition in ka kooban tahay of a given population bulsho cayimani in a terms of age, da'ahaan, and sex iyo jinsi gaara at a particular time, waqti go'an oo gaara. Oo tusaale ahaan halkan maxaa looga jeedaa? Age-ka waxaa looga jeedaa bulshada ma dhalinyarta ku fara badan mise dadka waaweynba ku fara badan. Sagaskana waxaa looga jeedaa bulshada ma ragga ku fara badan mise dumarka ayaaba ku fara badan. Haddaba population structure-ka is best understood waxaa si fiican loo fahmaa by using iyadoo la isticmaalayo population dadkii. Oo dadka sidee loo isticmaalayaa? Waxaa loo isticmaalayaa dadkii tirakoob ayaaba laga soo qaadaya. Marka dadka tirakoob laga soo qaado waxaa la ogaanayaa da'da u badan, sidoo kale waxaa la ogaanayaa rag iyo dumarkeeba badan. Bayraamid, marka bayraamidadu waa waxa weeyaan bayraamidku waa baxashan sida kaabada u samaysan weeyaan, taasba bayraamid la yidhaahdaa. Bayraamid reflecti waxay markaa ay ku tusayaan ama ay ka jawaabayaan social economic well-being, jeebka dhaqaale ee bulshada iyo bulshadaas waxa weeyaan dhaqaaleheedu halka u maray, heerka u marayo of the individual countries ee waddanka gaarka. Marka waddanka marka la sawiro bayraamidka, bayraamidka waxaa ka muuqan doona waxa weeyaan bulshadaas ma bulsho faqiiraba mise waa bulsho isku filan oo lacag haysata. Taasina si uga muuqanayso waan sharixi doonaa insha Allah. Haddaba importance-ka uu leeyahay population structure-ku oo inuu nidi
وh يسجس كي at particular time of population قدر كوبادو حيوة بلانين إن لقرشايو وحال لقرشاين إياه خيرات كي ودنكا سيدا اللو قيبسن لها يسيد دادكي لو شقاليسين لها تبري كلمين لو كلي جابي في population دادكي بي h دي أهان عن سيجس إيجنسي أهان هل بسوحي كعاون سيه قفر من دولتي تو فرمولتيني ديجيسو بولاسي سياسة فرسوشيو economic development كوسابسين وحويان هرومار كداقالي iyadoo waxa weeyaan bulshadii ee lagu saleenayo shaqada marag loo badinaya sida dumarka loo badinaya shaqo abuurka ma waxa la sameeyay shaqooyinkii dumarka qaban kareen mise shaqooyinkii ragu qaban kareen baa la sameeyay sidoo kale age ka marka la eegana hadii dadka waaweyn ay farabataan waxa loo diyaarinayaa maadaama dadka waaweyn isaga nugu leen xanuunada isbitaalada iyo meelaha lagu xanaaneyn laha hadii dadka yar yar farabataan waxa loo diyaarinayaa iskuuladii iyo meelaha wax ku baran lahaayeen iyo garoomada ay ku ciyaarin lahaayeen marka taasi dawladdu waxay ka caawinaysaa inay u qorsheyso bulshada qolo kastaba wixii ku habboonayd qodobka labaadna waxa weeye in la soo saaro sigis ratio sigis ratio waxa weeye rag iyo dumar kee badan in la soo saaro qodobka saddexaadna waxa weeye waa in la soo saaro dependency ratio dependency waxa loo yaqaanaa waa dadka loo shaqo tago ee la biiliyo ee loo soo shaqeeyo ee iyagu aan shaqaysanin waa sida waxa weeye dadka waaweyn iyo waxa weeyaan ardayda iskuulada ku jirta ee waalidkoodu iskuulada uu ka bixinayo oo dharka uu iibinayo cuntadooda uu ka faala qaaday dadkaas baa loo yaqaan marka dependency ratio marka dependency ratio waxa lagu helaa waa ciyaalka ka yar 15 jir ka yar oo ah 14 wixii kasii hooseeya islaama iyad oo loo geeyay dadka waaweyn ee ka weyn 15 marka qof kasta oo 15 ka weyn iyo qof kasta oo ka yar 14 jir ama 15 jir ka yar marka labada la isu geeyo tiradooda waxa laga yaabaa inay tani noqoto 1000 qof tan ay noqoto 500 oo 1500 loo qaybiyo working population working population waa dadka awooda leh ee shaqo taga waana dadka daahan u dhaxaya 15 ilaa 16 marka inaga waxa laga yaabaa inaad aragto qof 18 jir oo shaqeysanaya laakiin adduunyada waxa jirta in qofku oo shaqada laga fariisiyo marka uu soo gaaro muddo go'aana salaan shan ilaa 16 jir oo kale marka dadkii shaqada laga fariisiyeen shaqeysan kareen iyo dadkii yaryaraayeen shaqeysan kareen oo la isu geeyay ee waxa loo qaybinayo bulshada inta shaqeysa halka waxa laga soo saaray dependency ratio hadaba dadka la biiliya ee la qoodiya ee loo soo shaqeeya haday farabataan micnaheedu waxa weeyaan wadankaasi horumar ma gaarayo waayo lacag kasta oo la soo saaro oo iyo wax kasta oo la shaqeysto dadkaasba dib loo gelinaya biraamidka Ethiopia oo LEDC ah iyo Netherlands oo ah MEDC. LEDC horeyno soo sheegnay waxa weeyaan waa low economic developed country. Waa wadan dhaqaalihiisu hooseeyo. Kana halka Mtown ba more noqonaysan waa more economic developed country ama more economically developed country. More waa haween waa badan. Waa wadan marka dhaqaalihiisu farabadan yahay oo isku filan haddaad u fiirsato haddaba wadamada dhammaan waxa weeyaan dhaqaalahoodu hooseeyo biraamidkoodu xagga hooseena uu ballaaran yahay xagga sareena uu dhuuban yahay haddaba biraamidkan inuu eegno wuxuu ka kooban yahay kaabado bidixa kaabado midiga iyo kaabado bidixa qaybta kaabadaha midig waxaa lagu qoraa female-ka ama statistics-ka iyo tirakoobka female-ka ayaa la geliyaa dhanka bidixdana waxaa la geliyaa tirakoobka male-ka dhexdana waxa ku qoran age-ki iyo da'di dad waxa ka soo bilaabmaysa marka ta u yaray u hooseysa ilaa halka ugu badan ay wadankaasi dadku ay ku dhintaan ama waxa la gaarsiinayaa salaahan 100 oo kale intan hoose aad ku ballaaran xagan bay ka soo ballaaran tahay waa 0 ilaa ma 16 waxaana lagu cabiray percentage waxa weeyaan waa young dependents waa dadka dhalinyarta ahaa ee loo shaqo tagay ee la biilinayay intan dhexana waxa weeyaan waa economically active waa dadka waxa weeyaan shaqeeya weeyaan halkaas sareena waxa weeyaan waa all dependents waa dadka waaweyn ee gaboobay ama shaqadii ka fariistay ee aan shaqeyn weeyaan hadaba haddii aad fiirsato percentage ahaan hay soo oranin kuwa cadcad ayaaba ka far badan oo tiradan ha tirin 1-3 saa oo tirin laakiin xaggan baa laga eegaya halkaasii waa 0 ilaa ma iyo 16 oo kale ama ilaa 15 oo kale waa percentage kuwaasina waxa laga yaabaa inay 15 kale noqdo kuwaasina 15 kale marka intan ay isku noqoto 100%
kuwa kale marka loo geeyay inay noqoto 100% marka bulshada 100% way shaqeysaa 100% ma shaqeyso saas kale ayay noqonaysa oo imaka gruubka halkaas oo kale ay da'doodu u dhaxayso 60 ilaa maayo 40 marka hoos loo soo dhaadhaco percentage ahaan waxay ku hagaagayaan 2 ama 3% ay ku hagaagayaan bulshada 60 da'doodu ay tahay waa 100% noqonaysa hadii halkaas oo kale hoos loo soo dhaadhaco bulshada da'deedu tahay 30 ilaa 40 waxay noqonaysaa 60% ayaabay noqonaysaa marka isku soo duuduubo inta dhexe economically active waxa weeyaan waa bulshada la yiraahdo working population ee shaqaysa weeyaan young dependency iyo old dependency kuna waa dadka loo shaqo tago ee la biiliyo dayraamidka haddaad aragto umadu xoog dhuuban yahay xagga dambana waan ku fasiri doonaa insha Allah waxaad ku xasuusatay in yahay waddankaasi waddan aan horumarin haddii hadaba lagu yiraahdo waxaad sawirtaa dayraamidka Soomaaliland waa inaad sawirtaa kaabad xagga hooseena u weyn xagga sarana u soo dhuubmaysa oo u soo yaraanaysa waddamada horumaray Netherlands oo kale haddii aynu eegno waxa weeyaan xaggan oo kale way yartay haddaba xagga badan lafteeda iyo xagga ayar waxaa looga jeedaa halkan badan waxaa looga jeedaa saalka ma ku qorin ciyeelka aad u fara badan hawaayo waa 10 jir ilaa 4 jir laynka blue laynka madow ee ugu sarreeya kana waa 4 jir ka dhaxana waxa weey waa 5 jir ilaa 6 jir waa ciyaalka aad u fara badan weeyaan waa ciyaal aad u fara badan ayaaba halkaa jooga halkan waxa weeyaan maadaama dhashi la kontrolay ciyaalku yarihiin 100% oo kale ayaa halkan ka noqonayaan xagga dadka kale ee ka waaweyni ee kasii fara badanayaan marka kan oo kale economically active waxa weeyaan waa gruubka shaqeeya ee dhexe percentage ayaga ka badan sababtoo halka marka kasoo dhaadhacdo 8 ama 9 bay kusoo hagaagayaan percentage kaasi laakiin waa imisa 9 oo la isu geeyay waa dee waxa weeye 1 2 3 4 5 6 7 8 ilaa ma waxa weeyaan 9 ama 8 meelood oo 9 la isu geeyay halkana percentage-ka ciyaalku yaryahay oo kagu badani waxa weeye gruubka 4 jirka ah oo waa 7% kuwa kalena waxay noqonayaan iyaguna 7.5% kuwa sarena waxay noqonayaan 6% haddii la isu geeyo waxaan ahno waa 7 waxaad u geysaa 6 waa 16 waxaad soo kale u geysaa 7 kale waxay noqonaysaa 20% bulshada ka noqonayaan kuwaasina waxaa laga yaabaa inay ka noqdaan 10% marka 30% bulshada ma shaqeysay noqonaysaa 70% kale ayaa shaqeeya xagga wadamada aan horumarin 50% ay shaqeeyaan 50% aanay shaqeyn ama 40% ama 30% ay shaqeeyaan 70% kale yihiin dad aan shaqeyn oo bilaa camala marka waxaanu ku xigsiinaynaa waxa la yiraahdo types of pyramid pyramidiska waxaa loo qabay marka laba mid la yiraahdo stationary pyramid iyo mid la yiraahdo regressive pyramid stationary pyramid-ku iyadu waxa weeyaan waa halkaan ku arkayno waa kaabada u samaysan xagga hoose u buuran xagga sare u dhuuban sababta xagga sare ugu dhuubatayna casharka gudisiin ku sheegi doonaa marka stationary pyramid waxa lagu yaqaanaa idhaasenaro abagas waxa leedahay caara sare oo dhuuban naro abagas yaani xagga sare ay u dhuubantay xagga hoose way u ballaaran tahay aan weir base guntana marka way u ballaaran tahay oo kaabada xagga hoose waa taa gunta ugu ballaaran xagga sare markasta kor loo sii kacana way u soo dhuubanaysaa this pyramid is characteristic waxay astaan u tahay of developing countries wadamada waxa weeyaan soo koraya aan said to be waxaan loo yaqaanaa youthful population waa meel ay dhalinyarta aad ugu badan tahay ama tan oo kale wadamada noocan oo kale dhalinyarta aad ugu badan sababtoo ah halkaa dhexe waxaynu ku sheegnay waxa ku qoran age-ka dhinaca midigta waxa lagu qoraa xisaabaadka ma statistics-ka iyo tirakoobka female-ka dhinaca midigtana waxa lagu qoraa tirakoobka male-ka markasta kor loo sii kaco da'da weyn la gaaro tusaale ahaan 60 ilaa 90 xaggaas oo kale waxa way kasoo dhuubatay aad way uga soo dhuubatay online-kan dheeree saa u dheere wuxuu tilmaamayaa da' kasta 100% intay ka noqonayso marka tusaale ahaan da'da 15 ilaa 19 halka marka la taagan yahay haddii hoos loo soo raaco 6.5% oo kale ayaabay noqonaysaa xagga da'da halkaa taagani ay 1 iyo 0 inta u dhaxaysa ay noqonayso 0.1 oo kale ama 0.5 oo kale wax ka yar ay noqonayso markaasi aad daraaddeed wax aad u fara badan dhalinyarta ayaa aad u fara badan hadday xagga hoose gunta u ballaaran tahay waayo guntan u ballaaran tahay waxa u soo dhow da'da yarayd ayaaba xaggan u badan astaamaheedu waxa ka mid marka ahayn number of youth dhalinyarta aad u fara badan high birth rate iyo dhasho aad u badan mar hadday dadku badanayaan waxaa jira waxa weyn inay dhashona badan tahay naaru tub xagga sare u dhuuban tahay
meaning tan macnaheedu waxa weeyaan low life expectancy, cimriga dadku ma bato oo ma cimri dheera oo cimrigoodu gaaban yahay. Markasta waxa weeyaan kor loo sii socdo ama da'du ay sii korodhaba, dad fara badan baa dhimanaya, marka dadku way soo tira yaraanayaan weeyaan. High death rate, marka dhimashada ayaaba ku fara badan. The dependency ratio, dadka la biiliya ee loo shaqo tagaanaysa ay way fara badan yihiin. Due to waxa ugu wacan the high number of dependencies, dadka aad ka fara badan dadka kale ku tiirsan ee loo shaqeeyo, who are mainly the youth, kuwaasoo ah inta ugu badan dhalinyarta. Oo dhalinyarta halkan tusaale ahaan oo kale da'da 10 haddaad eegto iyo da'da 5-ta iyo da'da 4 jirka waa kuwa ugu fara badan weeyaan, ilaa maayo waxa weeyaan laga gaadhayo 20-ka. Intaas waa da'di ugu faraha badnayd, waana da'da laga bixiyo iskuullada iyo jaamacadaha, isla markaana waxay cuni lahaayeen iyo waxay xiran lahaayeenba loo soo shaqeeyo. Difficult waxaa waaye economic diplomacy, in xagga dhaqaalaha horumar laga gaaro. Sababtu waa maxay? Waa more money, lacag fara badan. Oo waxaa looga jeedaa inuu dhaqaalahan difficult economic diplomacy, waxaa looga jeedaa more money, lacag fara badan bay si spent lagu bixiyaa, lagu kharash kareeyaa on maintaining, in lagu ilaaliyo dependencies dadkan la biirinayo. Marka maintaining kan iyo ilaalinta waxaa ka mid ah qofkan dharku xidhan lahaa, cuntadu cuni lahaa, iyo caafimaadkiisii iyo wixii waxbarashada ku geli lahaa yaaba maintaining. Faa'iido kalena way leedahay large labor force, shaqaale aad u fara badan yaaba laga helaa, maadaama dad fara badan oo dhalinyaro halkan ay ka buuxaan oo dadka waaweyniba ay ku yar yihiin. Dhalinyarta faraha badan leh faa'iideeda waxaa ka mid ah inay waddankii iyo shirkadihii iyo meel kastoo shaqo looga baahnaaba iyagu ay noqonayaan dad shaqeeya oo labor force ay yihiin. Regressive pyramid, oo ah pyramidka nooca labaad, waxaa lagu yaqaanaa wadamada horumaray, halka pyramidka noocii hore lagu yaqaano wadamada aan horumarin. Haddii tusaale ahaan oo kale lagu yidhaahdo waxaa sawirtaa pyramidka Somaliland, waa inaad sawirtaa kaaba noocan weyn, xagga sarena u dhuuban, xagga hoosena wax weyn u ballaaran. Taa maskaxda ku hay, waddan kasta oo aan horumarin pyramidkiisu qaabkaas ayaabu u ekaanaya, kaasi u sawiran yahay. Progressive pyramid isaga waxaa loo sawiraa ama qaabkan leh wadamada horumaray. Wadamada horumaray sahan ka arkayno dhashu waa yar tahay, waxaana fara badan dadka waaweyn ayaa fara badan. Sababta dadkan faraha badan leh ay muddo fara badan usii jirayaan haddii lagu weydiiyo qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan waa xagga caafimaadka oo horumar laga gaaray. Oo qofkii xanuunada simbalka ay dili lahaayeen, marka xanuunadii laga daweeyo qofkani muddo dheer ayaa usii jiraya, isla markaana laga ilaaliyo waxyaabaha dhibaatada ku keenaya. Astaamaheedu waxaa ka mid ah iyo qodobada ugu muhiimsan lagu yaqaanay scenario base, xagga hoose way usoo dhuumantay. Haddaad aragtay in xagga hoose usoo dhuumantay, xagga hoose ay tiradu yar tahay, waxa weeyaan dadkii da'da yaraa ayaaba aad u tira yar. Oo dhashu halkan way yartahay, labo qof ama hal qof ayaaba waxa weeyaan bulshada loogu talagalay qofkiiba inuu dhalo, oo dowladda ayaa xakamaysa. Aan weyd waxaan u ballaarantahay hadda top, xagga sare. Xagga sare sababtay ugu ballaarantahayna waxa weeyaan dadkii waaweynaa ayaaba aad u fara badan. Sidoo kale halkan qodobka ugu muhiimsan ee qodob kale oo muhiim ah ayaaba jiro laga dhex karto, male iyo female keeba badan ayaa laga dhex karan karaa. Marka laynkaasi waxaa loo sawiray waa female, laynkana waxa weeyaan waa dhankii meylka. Haddii lagu dhahdo astaamaheeda sheeg, waxaa tusaale ahaan oo kale aad odhanaysaa dadka waaweyn ee femaleka ah ee 80 iyo wax ka badana ayaaba ka tira badan meylka 80 jirka, sababtoo ah laynkan baa laynkaa ka dheer. Markastuu laynkaas xaggaa u dheeraado wuxuu sheegayaa boqolkiiba intay noqonayaan femalekaasi, kaasoo kale 400 oo kale ayuu ku beegan yahay, kan oo kalena dee wuxuu ku beegan yahay 300. Marka laymankaasina waxaad ka garan kartaa da'a gaara iyo cidda badan, meel iyo femaleka waa badan. Waxaa lagu yaqaanaa low number of youth, inay dhalinyarta aad ay ugu yartahay sababtoo ah dhashii baa la kontrolay. Haddii lagu weydiiyana waxaad odhanaysaa dhashii ayaaba la kontrolay sababtay dhashu u yaraatay halkan. High number of aged people, dadkii gaboobay ama dadka waaweyna way ku fara badan yihiin. High life expectancy, cimrigooda u dheer yahay. Low death rate, dhimashaduna way ku yartahay. The aged, dadka gaboobay leer waxay keenaan to an increase inay kor u kacdo ama ay korodho in the number of dependencies, dadka la biilinayo. However, si kastaa ha ahaatee, one compare, marka la barbar dhigo to the stationary pyramid, tii stationary pyramidka ahayd ee kaabadu xagga sare u dhuubnayd ee lagu yaqaanay wadamada aan horumarin, tan ayaaba idhaas ee lower dependency ratio, dadka la biiliyaa ay ka tira yar yihiin. Sababtuna waxa weeyaan ay uga tira yar yihiin dadkan gaboobay ee waaweyn. Marka hore waa dadkii dhashooda hore loo soo xadiday, ee qofku labadii qof ee dhashay ayaabaan hore u dhimanayn oo gaboobaya, laakiin tii hore
toban qof baa laga yaabaa inay faamiligiiba ay dhalaan. Marka dhasha ayaa farabadnayd, dadka la biirinaya way farabadan yihiin, tan laakiinse dadka la biirinaya way tiro yar yihiin. Over population, under population iyo waxa la yiraahdo optimum population baynu markaa cashirkan ku eegi doonaa. Over population-ku waxa weeyaan waa marka sida sawirkan ka arkasaan, halkan waa miisaankan waxa saaran ka fidan dadkii, halkan waxa saaran khayraadkii ama resource-kii. Waa marka dadku ay ka farabataan resource-ka oo khayraadkii uu ka farabataan, oo dadku ay tiro badan yihiin oo khayraadkan ku filan ayaa loo yaqaan over population. Tusaale ahaan oo kale waxaa ku tusaale magaaladan Hargeysa oo kale, dadka iyo biyaha waxa farabadan dadkii, marka waxa dhacday biyo yaraan ayaaba dhacday, taas waa loo yaqaan marka over population. Caqabadana way leedahay farabadan. Over population is a situation waa arrin whereby a country wadan has wuxuu leeyahay population dad aad u farabadan, that it cannot be supported, ma taageeri karo fuli si buuxda, due to waxa ugu wacan strain culays ka haysta on the available resources, khayraadka wadanka ee lahay, oo khayraadka wadanka ee lahay maadaama dadku farabadan yihiin kuma wada filnaanayo. The change in population, isbedelka ku imanaya population ka badanayso, growth is called loo yaqaan demographic trend or population trend baa lahaa. Marka demographic trendna waa casharkii hore xagga hore aynu kusoo sharaxnay, casharkan bilowgiisii weeyaan ee graafkii dadku marna yaraanayeen marna ay badanayeen dhimashadii dhalashadii maamulayeen baa loo yaqaanaa demographic trend. Taas baa markii dadku haduba ay farabataan keenaysa over population. Problem iska over population ku leeyahay waxaa kamid under deployment, inaan horumarba la gaarin, oo sababta aan horumar loo gaarin waxa weeyaan dadkan aadka u faraha badan leh iyaaba lala tacaalaya lacagtii dhanka horumarka iyo wadooyinka iyo biyo soo saaridda iyo cusbitaalisada iyo waxaa loola kici lahaa iyaaba iyaga noqonaysa in lagula tacaalo noloshoodii. Unemployment bilaa camalkuna aad buu fara badanaya, sababta waxa weeyaan shaqadii booskii hal qof kasoo banaanaado waxa laga yaaba inay kun qof ay u tirtamaan oo dadku aad buu fara badan yihiin, markaana taasina waxa imanaya unemployment. Poor housing, aqalladu waxa weeyaan waa aqallo aan tayo fiicnayn, aan health facility, isla markaana meelaha caafimaadka iyo farmasiyaduna tayadoodu ma fiicna, lagamana helayo waxa weyn adeegii loo wada baahnaa. Underutilization, lagama faa'iidaysano waa la dayacay. Agricultural resources, khayraadkii beeraha, khayraadka beerahana waa laga imanayaa waa la dayacayaa, oo waxay noqonaysaa bulshada inay la halganto nolosheeda kale. Slow industrial growth, korriinka warshaduhuna aad buu hooseynayaa. Increased waxaa kordhaya bias in traditional attitude, dadka oo imaka bias waxaa looga jeedaa qofka oo wadankiina naca isla markaana noloshii naca oo nolosha ay ku adkaato. Bias in traditional attitudeska waxaa kamida wadanku qofka intuu nacuu ka tahriibo, waxaa kamida qofku uu ajaanib nacayb kale sida South Africa oo kale waxa weyn dadka ajaanibka laaya, taas baa loo oranaya marka bias in traditional attitudes. Reduction waxaa hoos u dhacay in cash crop waxyaabahan la cuno sida salarka, basasha, baradhada, yaanyada ama tamaandhada, waxyaabahaas dheriga lagu darsado, dheriga lagu kariyo, dherigana lagu darsado, aroor kasta la iibsado ayaaba cash crops loo yaqaana. Under population kuna waxa weeyaan sida sawirkan aad ka arkaysaan, dadkii waa yar, khayraadkii waa badan, marka khayraadka ayaaba ka fadaa markii la saaray la kacayo culaysiyay. Under population is a situation waa arrin whereby there are waxaa jira too few people, dad aad u tira yar, to fully develop oo inay hore mariyaan ay adag tahay, the economic potential of a nation, qaranka dhaqaalihiisi ma horumarin karayaan sababtoo ah meelo fara badan oo laga shaqayn lahaa yaaba dad ka shaqeeya la waayaya, taasi waxay keenaysa markaa sektorkaas ama qaybtaas inay dayacanto. Problemiska ay leedahay iyaduna under population waxaa kamid a uneven distribution of population, dadkii oo wadankaasi isku mid u joogin oo meel isugu soo ururay intii kalena gobolada ay iska wada bannaan tahay. Waxaa kamid a scarcity of service, adeegii la qabanayay oo aad u yar. Adeega waxaa kamid a tusaale ahaan oo kale haddii qof baabur u baahnaa ama dirawalladaas oo kale qof gaari ku qaadaya, waxaa kamid a meelaha timaha lagu jiro raslayaasha, meel kastoo adeega lagu bixiyo maadaama dad farabadan aanay joogin, qofku sabab uu adeega u fidiya ma jirto, sababtoo ah lagama iibsanayo. Markaan qof qofkii u baahnaana adeegii markaas buu waayaa, scarcity baa imanaya, la'aan iyo yaraansho. Underutilization of resources, khayraadkiina lagama wada faa'iidaysanayo oo meelo farabadan baa dayacmaya marka dad taga la waayo iyo cid ka faa'iidaysata. Shortage of labor, shaqaale dadka u shaqeeya oo suuqa ka shaqeeyana waa la waaya sababtoo ah dadkii baa tira yar. Inadequate market, suuqiina markaa dadkii kuma filna oo waxa weeyaan sababtu marka ay dadku yaraadaan dadkan waxay biyaa suuqii alaab fara badan ma keenayaan, maadaama alaab fara badan aanay keenayna waxa ay noqonaysaa
إن دتكي وحي يبسني بسوق أي كوايان مرة كقار قفكم وحي بيني اللي نسكوما هلاين كرو ترى دتك وحي يبسني هاي ترسبورت كوستي بابور تلعك تلقو راعي أنا آدم قالوا تاعي سووته وحويين لبلا بقف ستة ستة قف إياه هل هل قف بقى قاري راعي ما دام تدفر بدن قاري راعي قفك قاري راعي وإنه كسو صار لعك تقوبة هنا لما يستلمك العين قالي وكقاعدة سلو يكلمك دبلوماسي حاجة دقالها نهر مر لقى مقاري قلبك قدام بيا وحلايا قانا أوبتيمان بابليشن أوبتيمان بابليشن وحوي وامر كاسين ميزان كان إذا كان موقتا خيرات كيدد كويس كل اللي ترينهم وسيب يحلى مر كايس وتشانكو عن تاي وحكستان Uniform distribution of population. Wadanka dadku si isleeg bay gobolka stay u joogan oo gobolka sta khayraad ku baahnaayeen ba laga helaya sida caasimada kale isugu ma soo ururayaan qodobka labaadna waa balance resources khayraadki waa daily tiran yahay oo dadku ku filan yahay qodobka saddexaad adequate market ku waxa weyn suuqa alaabta taala iyo waxa dadku baahanyeen ba isleeg oo isku sarqaan well developed economic sector dhaqaaleheena horumar ba laga gaaray waxa weeyaan meel kasta oo loo baahnaa in laga shaqeeyo waa laga shaqeeyay sideedii ayaa loo dabaqayaa employment opportunities shaqo kasto soo banaanaatana waxa weeyaan waxa loo helayaa shaqaale oo diyaar ah oo ka shaqeeya marka ciidana bilaa amal ma noqonaysa highly utilization of agricultural resources khayraadkii beeraha iyo kii xoolaha waa laga faa'iideystay oo markana beerahiina aad bay horumareen marka halka cashada waxa ku soo gabagabeeyay waxa loo yaqaano overpopulation under population iyo optimum population oo aad muhiim u tahay inaad maskaxda ku hayso isla markaana aad awoodi karto marka lagu weydiiyo dhakadaad ka qori kartid halkaas waxaynu ugu soo dhamaaday chapter-kii loo yaqaan population intaas buu ku eegayay